تاس او قف او تيل كي عصباء ايا مانت قوب توق يمر خاتكاء واللوين واحد سميسين ايد كو قلتين انان كي متعلن كاي جيس كا افريكي ايا ديو دا بانفعي ورقوري غاني كالي كو تري كامرادي يكو حدنا مايا سكوري تيجي سيمي وحباها ايا غانينا حدا دوري سان ميت كعونا وحبا اوما نقرينا ورميشان وحا توقا ما في يدد قلتاء ودي يابيا هل كده ام بمرسا تسيرة داد كي لايه ام بميشان توقا ميشان ادار كسو ياعا مع مسلي إذن كوكا حلقا كاها اياد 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 مانتا كهاد ليسان وح انا سوتوبين ام انجلي هذا بربر كيغا وحتى اغن هل قما عبدو هاب نكروما او كم اذا سياسيين تا سومالي لان كانت ترسان بهدا دخاتير تا اوزارة دا عافيمات كا سومالي لان ان عبد الوهاب سوين بلشدو waxay u hadalhayaan dilkii argagax lahayd magaalada Muqdisho loogu geystay marxuum Cabdi Nasir Muuse Dahable oo ah muwaadin u dhashay Soomaaliland oo ka tirsanaa hay'adda dowlista ee Soomaaliya aan waxyaalo kala duwan ama dhacdooyinkii dilka wiilkaasi loogu geystay marxuumka ah siyaabo kala duwan bay dadku uga falcelinayaan xogga dheeraada ka soo baxaya bal adiga Cabdi Wahaab Nakroma ahaan adigoo tacsuu diray heladiya qaraabada iyo shacabka Soomaaliland oo ka baxay marxuum Cabdi Nasir bal maxaad bulshada la wadaagaysaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan horta u horeysiinayna wax weyn kullu nafsat tadaq dimowt waxa weyn qof kastaaba uu dhimanaya waxaan tacsi u diraya aabihi Cabdi Rahmaan Dahable iyo qoyskii oo dhan marka la eego annaga si gaar ah ayaa xanuun gaar ah ay noogu tahay bahda caafimaadka oo waxaan uga tacsiideynaa waxa weeyaan dhaqtar Suuad Axmed oo ahayd xaaskiisa ahayd qof aad iyo aad u fiican oo haddii uu ku riyay edeb meelana sidii soo kalana aqoonta markii la yiraahdo is soo dhisay oo aha taa tacsiidaan u direyna aan leenahay qalbiga Allah uu qaboojiyo ubadka uu ka tagayna meel kasta qof kasto iga maqlaya inuu wala bariyo in Ilaahay ka dhigo weelad ciyaal saalixiin oo waalidkoo garanaysaa ay u noqdaan diintooda iyo dadkoodaba anfaca Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyana inta dhaqtarada ah ee ay ka kabad jareen burcada iyo dhiig cabyadaas marka waxa weeye de saacadii sunbay ahayd meeshaas sunbaan ku dhiban lahaa marka waxa weyn qadarka ma diideyno laakiin waxa weeyaan sida ay wax u dhaceen hadhow sababeyn baa la yiri horti Ilaahay ilaaha ba qaatay alxamdulillaah rabbil caalamiin weeyaan marka waxa weeyaan waxaan uga tacsiin dhamaan dadka Soomaaliland iyo dadka taageersan ee qadiyadan hadii uu ku roon yahay ay walaalahayeen dadkii walaalahayeen la yeey noqonayaan wixii kula ehelaa de ehelaa cid walba oo qadiyad kula ah ayaa ehelka maanta dadka ehelkoog wax weeyaan marka la eego wax weyn dadka ka naxaya kuwi Soomaali la sheeganayna ee ugeedna waa kuwa in waxaa soo dad ah oo gaal iyo muslimna way ooyaan maanta marka taas umayn walaal kala midnahay waxaan leenahay inna ilaahi wa inna raji'un ilaahi uu naxariisto walaalkeen sabar iyo iimaan ah la inaga siiyo ha u aloodo siiyo qoyskii odayga waan arkay inantii sidaas leeg oo ah qofka ugu dambeeyay kaasa naxdina labacdiisa ciyaal ha yar yara inanta dhaqtarada ahayd waqtigeegii hadib ku ruuyam garanaysa marka Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo in dilkan marxuum Cabdi Nasir loogu geystay magaalada Muqdisho hoygii ka degana bal maxay taariikhda ay ku reebi doonta ama mahadhooyinka soo jireenka laga dhaxli doona walaal wax laga dhaxli doona horta wax weeyaan horta wax laga dhaxli tii la doonayay ee ahayd magaraysa taariikhdu iyada is eegta tani waxa horta u lamid tahay waxa weeyaan jasiira jasiira habeenka la dilay dadka sidan oo kala qarsoodi loo leeyay arrintan assassination ko kale ahay laakiin Ilaahay baa iftiimiyay oo ka inuu dhintay ay moodayeen ayaa fashiliyay marka kaas horta jasiiradii wali ma hadhin taariikhduna waxa weeyaan way kugu soo noqonaysaa dhacdooyinku sida ay u yihiin ama sida ay isugu yihiin waxa weeyaan falka maalintaaba waxa geysanaysay dawladdii rajiimkii Siyaad Barre ayaa geysanayay kana waxa weeye rajiimka Xasan Sheekh kaasina shaad gooniyo ha kana shaad booha
مركا وحوية إلهي با بربرنا يا دي كرا الله شهد ولقى أبو حبان وحنا ولا نكون مرسولنا هداد إلهي قرنا إنسان آير بات فليلة هذه لكن إلهي بين قرنين وحوية إلهي با فشل دونا تسيرة دي ما لين تعدد كل قول لاينا ما يصير لي شيء يو حوا تسيرة أكتي دي ممكن لبابي يو حلا بابي أيوم بتسيرة أكتي دي هل كبير جاس كل عاي أي إنا كنا لقول دي إنا كان ما هين ذاتك عيار تاعها مركا وحوية إنا كان مركا اللي له ذو تاريخ ذا حد قد شده لأن عيار مو هين ها هذا العيار وحنو هين وحوية ما أنت عين بيت داغذي بيدك ورنشرين هرت الصومالي ما أنت عين داغذي إنك اللي دريوك سوتشي ده، مال بها ديل على تابته، هذا كله بحن، ديرلير بوين إنك اللي كسوتشي ده، وحقف مؤمنة، وحوين قف صوماليات بوها، وحوين الدين أنا وحوين الدينك، وحوين أقان تأيوك فايديسته، وإن جانا مك علم جانا أنا لأن هيك مرات درا هاي سنة ينوق مليدي، تتبس مي وينك فايديسلينا، لكن وحوي أقان تي بوق فايديني، تد كمسلمين تأوحرس لها صومالي بشرته. وهو محو جيستي وعلى وحو جيستي نقص مشرو وحتها إساق أمور دنتون إساق لما أمبو أيوم بكون دنتي ما أنت والوجود لي واتي هراك هلا وحوين مركا وحوين ويسكو إجيه ولا لو وحوين راد باكو مري بدد لقول لا يي أو تي عرب سيو أي الله قرنا يا قف طبعا قف بالوجود لي ما لين تا عرب سيو تارك ده هالكلام يركش يعني طبعا كقف قف بالوجود السجائر باكل السجائر كل دنتي النفط لا يباك السجائر كل انتهى. سوماليا تريجيس كان أفريقيا لأن هذا روح اللوج بنيا يعني ما كان لوج بنيا هذا روح تهوي. إن عبد الوهاب ما دام أول كانوا دل يراها أقويها نها دل كيادات كبو حصابرتي. مي أنا يهين إن حكومة سوماليا لأن كيف هذه ستدأد معناها وحبرتي سيدات كودي دت كود ما أنفعان. إيه أنا أدرين دل دبات هيك تهاجن تهمي نفط ذكوا يكره. ها تحسوا سحويا لكن دي قدر كأي كاني. وحوي وحكستو لعيا إلى هبة سبب ملك عقل دقيا قاربة ترهيبة يا قاربة ملك للتقيا ودي بتوين كنا هايستا ودي بتوين كمسك هذا اللي حدا يدتك وحوين مالتها هربا وحوين قف كدي إنه قبوي اللي نشوف نقدر كيس وحوين إنه قن وحبوران قاعدا هدنا إيمانك يا يا وباهن لكن وحوين كاسوا كا يجوا مالتها ده إسلاهين إن مثلاً مالت وحن مغمغليا إن iyagii ay wali forjirigi si wadaan waxa uu ahay inay meedkaas uu iska keenan oo dadkoodii iyo eheladoodii iyo meeshii lagu aasiyay ay u daayaan waxa weyn ka waxan maqlaya kulba meel loo qararayo kulba meel loo qararay ayaan arkayaa waxan arkayaa in kulba ruwaad la dhigayo film aan soconin ee waxa weeye ninkii lagu yiraahdo Cabdi Shakuur iska dhig jiray inuu Soomaaliland wax u magaranaysa ayaan arkayay wuxuu iyaga istilay war goormay istileen bal wuxuu ku sheekeynay ninka weyn eega eeg waa mu'aamaradii durtaba ay sameeyeen wax weyn isaaqada maanta waa isku mid meel kastuu jooga diidana qardiyadan maanta dhacday way u naqgooyneysaa horta Soomaali dambul isku yimaado haddii lahaydeen wax yar ba ka dhacay ma dhacaysaa wax weyn Soomaali dambe naaqigii waa u jirtay soddon sanadood iyo wax ka badan iyo waa ka wasoo lama lahayn waxaan maqlay maalin Yusuf Garad ka hadlay oo u lahaa dadka taariikhaha laga baabiyo maxaa ugu jira midnimada Soomaaliyeed ayuu lahaa ninkii leeyahay Yusuf Garad maalintii shirki u dambeeyay la isku yimid Djibouti wuxuu yiri waxyaalaha dadka aanay qalbigooda ka bixi karin waxa kamid ah buu yiri hadii uu ku rooyahay diyaaradan Hargeysa maanta diyaaradii waxa ka daran oo 19 sanadood iyo 100 sanadood sii socon doonta ilmaha ilmihiisa intaas oo qof oo jiilkii cusbaa ah ayaa maanta goobjoog iyo marxaati ka ah walaweyn waxaad sameeyeen ee ku qalateen inankii mutacallinka geeska Afrika iyo adduunada baan faaciyay oo shiciba oo waxba geysan oo la arkay waxaad ku sameeyeen oo fiiriyey ziyalan waxa la ii sheegayaa ninka liidin nabad sugida weeyaan ee gobolka Banaadir buu haystaa war waxaan inaan ka horeyno ka dambeyno ma oga war dawladdi Soomaaliya dadkii la soo dagaalamay adeerheedhe faraha lama galo way ka horeyno ka dambeyno dad aan ahayn xilliga ma amusleey idinkoo xilliga ka ahaa
أياد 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 منطقة هذا لسان وح أنا شو توبين أما أنجلين هذا مودي سين عيال شيرت إلا سمين شري منطقة عيال شيرك وين دمات ساعة عدد على الصور أركيا نينكا غير سحاق وحي حمان توان كه اللعبة كي حماية مركاسي ونا كيلا منطقة نمبيشي دريوك على هذا فهمي سيد أيا قبل ما تي ويرسوا يان هيروس بنويا somad garan laga qori doono buug farabadan imkaba waa adiga arkaya hadalkiisii oo dhanba inamada iyo dadko dhami jeebka ku wada haystaan uu kaga hadlayay aqoonta uu la hadlayay Soomaali uu la jaynimada ka baxa iyo isku meereysiga oo sida uu gala oo ninki doonaya sida wax weyn wuxuu ahaa in creative ama qof wax dhaliya ayuu ahaa oo uu sheegay in haasidahayn حسن إلهي بشر جينا نقول في الحين مركا وحوي كان ناقض أشر تاني وحبها إيه جننا وحبها إيه جننا هدا دور إنسان ميت كعنا وحب أمة نقرنا هدي كلا سيدين في عن وحويان مرك حبين كميت كاس كسيم مغنا ذبا علاد سيف وجان دونتا مركا كداية وحويان إنا سيف وجيسان قول أم الضوح كان كتان إن أم الضوح كان عجيز كان أفريقيا هذا كان جينا وقعنتينا مرة بعد ينوقون شلي طولا يدين كأو حاسمي قارب إلى هذا وقوستن ما نان قوستن أنا وحوي مالن تاهرنا علي مهدي يهودي اللي هي أي سيدا كيري يدون لسكبو وجي هاي تفهم كسبوا وضن كيري شوكته وحوي عديد بين انقلابين ساسا انقلاب كل حي ما أنت أنا تيو كلام وضانو كوي لأن يردي هون مودي لهيد ناقا أوجاي ناقا أوجاي وي dhalinyarada Soomaaliland ee hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee laftada maxad farayno dareys adeer waxaan u faraya wax weyn nimanka walween ma taqaanaan nimankan waa mafia talyaani ah waxaan meesha fadhiya mafia talyaani aan la isku ma halayn karo waanay nus ognahay haduu baarlamaan yahay iyo haduu mid kale yahay waa la ilaaliyo waxba been adeeryan la idii sheegin lacag way taala laakiin lacagtii wad ba ka horeeya iye ilaaliye lacagtaad wax ku baxaysaa in lagu ilaaliyo imika wuxuu ku jiray inaan kan guri nabad gelidiisu caadi tahay oday baa laga hayay jeclaad dadkii xamar ah ayay ila adeero buu ninka dadka laayay waa ninkii waardiyahayga buu yaa aaminay buu ninka xamar tagay maciidan baad ka haysan buu ku ilaaliya adiga ku ilaaliya inaan kan imiga wuxuu ku ma waxaan oran kara wax yar weer boodka dabadiisi cidan sameeyaynaysa yaa iska ilaali waa bakiibe imka maalintaa jasiirada dadkan wax fulinayay taa habashi Itoobiyaan wadanka yimid ma ahayn ciidankii Soomaaliyeed in baa fuliyay maanta ciidankii Soomaaliyeed un baa sidan sameynaya marka wax weey walaal tahdiir sameeya wax weeyan iska ilaaliya Soomaad garan qof kastaaba ha iska ilaaliyo nabadgelyadiisa ha sugnado nimankaana la isku ma halayn karo waad arkaysaan inta xidhan baa badan waa la ogyahay ma aha sheekadu markii la qarinayay marka forgery wuxuu soo dhamaaday qof walba meeshiisu degan yahay Soomaad garan waa la ogyahay waxa geeskan Afrika ka dhacay geeskan Afrika ayaana dhaqdhaqaaq sidan ku jiraa marka wax weeyaan hadaba walaalahay waxaan u sheegayaa iyo nimanka dhalinyarada bal iskii dhibanahaaba imika dhib loo keenay oo leeyahay inamada baan u hayna tii shuguux shuguuxda daayeeraynto kale monkey business bay ka hadlayaan nimanka monkey business bay ka hadlayaan war guriga ninkii ku jiray kamaradii ku xidnaamay war guriga ku jiray security-giisi me adar waanu garanayna waa shaqulkii mafiyada oo kale baabuurkaaga la qaadaya baalkaaga la qaadaya waa halkii uu marka laakiin maanta ayay u go'day hadhintee waxa weyn Soomaali dambe isku imanaysan baalkeed iyo Soomaali midnimo dambe midnimo ma jirin labadaas aad ee yar si dhaqdhaqaaqaysay oo inama yar yar lagu khaldey adartaas way dhamaatay markaa walaal waxaan leenahay dadka reer Soomaaliland ee dhalinyarada ee la khaldi jiray ama moodiisay ruweeda walaal risq Ilaahay horta meel kasta buu yaalaa waxa weyn waxaan leenahay war meeshan waxa jooga mafiya dad qalata oo dhig yaabiya halka halkeedu unbay maraysaa jasiirada dadkii laayay unba meeshan jooga Soomaalina niman doonayo ma adun ba Soomaali doonaya meeshan adeer ka soo yaaca meesha ka soo yaaca lafihiina Soomaad garan meeshan waa meel robbery ay isku kaashadeen
روبريجي أركي سبا ولي توجي ما في يدي وما في هذا وذا شغيل سر رواية دار ديجا سه مركا ولا روح لنا إسكاج صياعة قفول بريس قيسة إلهي بها هي محل المتعلم كي يعرف تبير كودي وتعذر كيسار بير كودي هالكلا ديجا ودين كأركيا إن كاس متعلم بوها وحول يوم واكاس أركي سد يا إن أنتي رادل اللي لو شيء يا مال عق وانا جدي شيء ود باك سك يا العقتن لا يدين لولا يا العقتن هو ما فيه marka wax weyn walaalayaal meel nabada umba lagu noolaan kara meel nabada umba lagu jiri kara ninka beentii si sheegayow way dhamaatay soomaalnimada iyo waxaana way ka dhamaadeen waxa maanta ku xiga wax weyn ka agtaada degan ku nabad gelinaya wali meen maqalay qubay Ethiopia lagu daldalay maynaan maqaltay de kaasuba hadaba kula walaalay ka soo yaaca meeshan xamse xayid CBA TV Hargeysa وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادينا نمانيليت سيدا سان سهل إيفي سين بلاس حوالة تايت بانجي غف إيادي جيز جاسين تا أكو سورت جرين عيانا صوماليا قيمة جوك صور الكرتيت وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا